kusoo dhawaada barnaamijkan waa kala socotaan telefishinka Universal. Barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Kusoo dhawu telefishinka Universal, aad iyo aad baan u mahadsantahay waraysigan aad naga aqbasho. Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye madaxweyne, muddo afar bilood iyo dheeraadeed iminka xilka haysay, walaada xaaladda guud ee Somaliland sawir naga sii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee Soomaaliland horta waa wanaagsantahay. Marka hore waa nabad. Waxa uba nabadda ugu weyn weliba jiidda in ku nool geeska Afrika waa iska hurdaday. Marka horta guud ahaan waa nabad. Roobkina waa da'do, waa dhowto, abaar kulul baan hayso in badan soo jiidatay oo dalkoo dhan caam ku ahayd. Bishii January akhirkeedii waxaanu iclaaminay abaar saamaysay 1,800,000 oo qof oo ku dhawaad baabiya. Ilaa 300,000 oo qoys baa markaa xoolina ka dhammaadeen. Una baahnaa dee in meel ilaalada jiro wax loo qabto ayay qorshe u ahayd. Abaartaas waxay u badatay xeebaha iyo gobollada bariga oo Sanaag iyo Sool iyo ilaa Lasqori. Markaa markii xoolo daaq jireen dee xoolo ku dhaqma jireen ayaa abaarta haysay. Ilaahay mahadii badankeedi dhulka rooba helay. Ha kala badnaado meelaha qaar weli muu gaarin, laakiin dalka intiisa badan dal dhammeeyay oo wada gaaray. Wasi jiraan goobo aanu weli gaarin roobku. Mar haddii roobku dee horta waa qawsi. Binaadmin biyo helay oo xoolo biyo helay. Weli daaq ma soo baxeen, waqtigii lama gaarin. Laakiin dee waa rajo weyn oo raxmaadka Ilaahay baa dhulka baasheeyay. Marka haddii nabadna lahayo, roobna lahayo, degenaashona lahayo, wixii kale waa maamul. Nin dee qoys maamulaya iyo nin reer iyo arigiisi iyo geelis maamulaya iyo mid beertiisi maamulaya, mid dukaankiisi maamulaya iyo qaranka cid maamulaysabana maamulkana waa socdaa meel walba oo wanaagsan. Dee alxamdulillah aad iyo aad baan wanaagsan. Mudane madaxweyne, dhowrkii sannadood ee tegey roobabku way yaraayeen. Waxaa la sii saadaalinayaa in sanadkan haddaan roob wanaagsan la helin, in dhibaatada cunto yaraanta iyo abaartu ay aad waxyeello u yeelan doonto. Maxay idinka meel yaalla? Horta waa muuqataado abaartu markaynu dib uga taariikhayno 20 sano mar bilic jirtay ama 30 sannadood ama 50 sannadood abaartii heblaaya loo jiray. Markaa middaa la barwaaqan jiray waa soo koobanta waa soo dhowdahay. Marka waxay inooga meel yaalla mar haddii cimilada isbedeshay oo sida ay u miisaanayd nolosha, roob ina hela, daaq soo baxa, xoolihii oo daaq ku filaado, xoolihii oo lama nafacaatado, noloshanu saas soo badnaatay. In yar baa beeraha ku tacaysay oo wax kasoo saar dalkeeda ka taqaanay. Farsamadana waaba inagu yahayd oo Soomaalida farsamada lama taqaan. Waxaa intaa dheer, Ilaahay wuxuu na siiyey bad iyo beri. Baddu khayraadkan ama wax la cunaato xoolo ah ama macdan ha noqoto ama manaafacaad kale oo dalxiis la ha noqoto way ka manaafacaad badan tahay beri. Waayo Ilaahay dee adduunyadaba inteeda badan biyo ka dhigay, marka badbu faa'iideedu leedahay. Laakiin dadkeennu Somaliland iyo badanka dadkan Afrikada ku nool berigo dhammay aqoon uma laha sida badda looga faa'iidaysto. Waxaa iyaga jirtaa Ilaahay dhulka dushiisa iyo gudihiisaba nimco inoogu abuuray. Haddii dushii biyihii iyo daaqii ku abuuray, hoostiina macdanti baa ku jirta. Marka waxaa inoo qorshaysan dee Ilaahay nimcuna siiyo, nimcadana tacab baa laga ku tabcaa. Biyaha inu helo roobka yar inu ka faa'iidaysano oo biyina qabanno, waxaanu beeri karana beerano. Waxaa inoo qorshay in xoolaha sidii loo hayn jiray bedelno oo xoolo tiro yar oo manaafacaad badan oo la maamul karaa inusan. Oo halkii 100 halaad ama 200 halaad oo nin kale ninka wataa kabala yahay oo arrada yahay oo laga yaabo cuntada cunaa 3 bilood dhow aanu biyaba aragay koobka ah intaa yar caanaasha ka maalo qulay tahay inuu beddelo xoolihii nafriis. Xoolihii hoy maqaanay aanu kusoo koray geel ugu magacweynaana de xoolo badan oo kale inaan dhaqan jirin baa jira oo faa'iido imi kaba yaala hoo digaaga ka mid oo hilibna leh kuna leh kana hawle. Marka waxaan u baahanahay inaan maamulkii xoolaha wax ka bedelno,
inaan badii barano dadka inay badda ku jahayno, in biyaha yar aynu helno tacab beer iyo biyaba aynu hantino, ay markaa hawshii badna aanu fikrayn u baahno. Saas aanu qorshahaas aanu dadku jahaynayna. Sanadkana aad buu xubeeraya dadku, iyagoo taa ka duulaya. Mudane madaxweyne, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, muddada kooban ee aad xilka haysay, muddo aada u dheer baad siyaasadda ku soo jirtay, waad soo kifaaxday baa la odhan karaa. Madaxweynenimadu ma ka hawl badantay sidii aad moodaysay? Ha, hawl markaad gudaheeda gasho waa usbaa ka soo baxay. Inkastoo sanad intii inaad su-aaledan jirto muddee aan ku jiray dadka talada hayo, laakiin marna waa markaa dibadda joogto adigu waa tala bixinayso, marna waa markaa adiga wax walba ku saaray. Marka madaxweynenimada Soomaaliland awoodo badan baa ku urursan oo dastuurku xilal badan buu saaray oo farabadan u wada baahan jawaabtooda, waqtigu qaadashooda, fasashadooda. Marka waay ka culays badan tahay, waayo qaranka dhammaad ku soo egaya. Qarankuna marxaladood u maraya. Qarankeennu Soomaaliland waarkoo dhaqaaleed waa liitaa, wadanta adduunyada waa u liidana, dadka waa la soo koriya. Waa laba ma haysana aqoonsi oo ka wax kama amahanood hay-adaha caalamiga banka iyo adduunyada toos loo xidho. Saddex, waxay nagu adag in qofkii socdo tacabto maaragtay hawshiisa qabsado baasaboor uma leh. Kamar ah naga dhexan jiray waa adiga isna waa lamid inoo dhaamo, haddii kalena maba isticmaalaba. Marka waxaynu haysanaa 470 publishinkeeda oo da'yara 30 jirkeeda oo mustaqbal ifaayo doonaysa oo energy leh oo xoog leh oo ka duray inuu qeyrkii la tartamo. De qofkay soo eegayaan inuu qeyrkii gaarsiiya waa adig iyo durfaas u xariir. Marka waxaa soo culays yihiin waay hoosta ha madaxweynuhu culusi. Dowladdii aad samaysay sida la qiyaasi karayo dadka umay wada cuntamin, rag fara badan oo xisbigaaga miisaan weyn ku lahaa oo la filayay inay jagooyin wanaagsan kusoo bixi doonaan ayaan saaxadda lagu arag, rag dhallinyaro badan oo dadka qaarkoodna ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa malaha ayaa ku jiro ku badan, sidaad u aragtaa taadigu? Horta dowladdeeda ifkaa laga wada noqdaa suurtagal ma maha, maba dhici karto. Adigu iyo anigu si wax mada fikir waxaday kula toosan baanagay la qabaan. Markaan anigu taydan soo saaro dabcan faalad ka bixinaysa. Marka in dadku raali ka wada noqdaa meelo gaari karataa iyada. Kolkaba waa runtaada, rag badan oo xisbiga ka mid ahaa oo dowladda kulmiya hore ka mid ahaa oo miisaankooda iyo garashadooda iyo aqoontooda waa ka maqan. Waxaanu soo baahannahay in ka yar la soo koriyo. Anigu waxaan ka duulay fikradda ah in dalku u baahan yahay dhallinyarada weliba wax baratay ee duruufahan iminka ah aqoontooda iyo kostkooda ku soo koray inaynu soo gelino saaxadda hogaaminta. Waayo ragga aniga iyo HKG iyo dee waa rag waaweyn muddo badan saaxadda kusoo jiray. Dee waxaa loo baahan yahay in generation dambe lasoo taabaro. Marka waxaa la isugu miisaamay 100%-kiiba qayb ka mid a dhallinyarada xooggan, qoladii hore qayb ku jirta oo waa arag gila leh. Marka waxaan u badiyay dhallinyarada oo iyagoo aan eegayay inay aqoon leeyihiin wasaaradaha ka shaqeynaya. Waayo in badan waxaan isleenahay waxay nagu badan siyaarahan u qiimeyno hogaaminta. Waxaa ugu badan qabyaaladda. Qabyaaladdu ma soo saarto qofkii iyo shaqadiisa u doonaysay. Laakiin political influence bay yeelataa oo qofku waxoreen wasiirku waa qolahu annaga maaha uu didaya. Marka waxaan doonaa inuu tuno masalan wasiir caafimaad oo aqoonta caafimaad leh, wasiir waxbarasho oo waxbarashada aqoon leh, wasiir banka ninka haya oo aqoon leh. Dabeetana qofkii aanu ka didin kuwa iyo uu aqoontii isaga gaadho. Marka uu guuro war malaha reerka waxa ka wanaagsan. Mudane madaxweyne, markaa tabeelaha way noo iman doonaa, laakiin haddii su-aal kale aan kaasii weydiiyo taydii hore, ragga miisaanka lahaa ee marka aad ka tagtay ma u cuntatay baad odhan lahayd, mise sidaad adiguba sheegtay fartooda eersadeen? Way cuntamaysa raggan, waa arag, waxbay dhisayaan, qaran bay dhisayaan, way tabcayaan. Haddii lagu dhaadan xilka maanta u kaasi dawada ado bananka jooga xilka dhistaa, taana waxa ku tusisaa iska wadhaaf xisbiga iyo qura maaha. Soomaaliland waa saa u dhaqanta iminka madaxweynayaasha noole daahri ala kamid yimka ee Axmed Siraaye kamidii
سدح مدح من الحجاج حسن عيسى عبد الرحمن وعلي أحمد يوسف ياسين وين الله سين قرك وين تسوي بدش ويسوي قرب تاني وزير الشلاء بدناه كميةها ويسوي قرب تاني هم القصة سوقا لم كذا كايا مشكلة ما تهدي الحل هاي وهذا الموقف كذا قرك أنا هالش الجوي إن كان وحش لا بدي بكون بدي توقف وعيري مستمر هو حاله بدي وتوسي ولا أو إلى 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 ما أمره حزب أنا صاصنا لما أنتوا هريك تاني فجاء أدوات فهم صح هبل هبل لما أنتوا بكرب تاني إن مثلا ماذا حوين إن فلوين ككلا اللي قبل إحنا يدولد ده لو حكم ده إن مركي تبى ده حاجة بيلا إن أنا يسوع ميسانين وما دام الدورشة دي أدل أقول كلا قيب سماي أتكو صوب حضي أنا أقول حوجة صارتي إن بالي هي تاجر ده لو عيوب بطنيت إن توتا درين نوعية بس كبر حنا وحن كبر حنا يا أدو تريو كابلك أنت توقع أنت تريو هدارو بالانس كي خيره يب أنا يسوم يسامي ده وارد على فلاس هذا يسوم يسامي نتلا بده تلا ماشي وأوحى لي قانا وترينا يا مركب الله يسكون هذا بيره ما ميسانة ترى وحوي حزبية مركب أم سؤال صوب حزب صوب حينا جنا كين دول الواد ديمقراط لكن دول الواد نروح يد كثر يلا قنوا قاره نقول مركب صوب حنا ديمقراط يده هذا ندور ده تذكر ولا وذا شيء سلوه قال وحير مش كلام مركب حير كيف بيرهم ما تشغل وميسامي وحلقة ونك فعلون يا مال يا وحكاية أبغى إنه ليه هاي عدي حزب كلا أحد ما تكين أنا مركب بارسكري ميسان قبلة الدولة قبلة وقبي ده حزب كي فيه قبلة حزب كش قريبة كنا مركب ده ليش هاي سوين هاي سكول وانه واحد ترى هذا ما تقدر حزب ذيك هاي تصوره إن مركي دت كارمها كفالون يا مدحونا رنت كهاد ليان تحسبيه كم هاد ليان وطبعا نظام كسومال لو حوي حسبيه ده قوليسته أيه دولة سعودية لكن تبعلها مركي كهاد ليان أيه اللي هي نسوي ميسان ده بحساب أبو صصر إلى دولة طبعاً كان غالي ورغوة هل هذي مال مش كده الحلوة هي بحال هذي اللي ذيك على رجع حسبيه نسوي كيمي بارس مغطرة. إن هدي سؤال شان سكلك هو يديو نظام كحسبية ده سومالي لان ومدل قصة عنا مالي. ده كيو حليين حسبية بيلايسن بيا مكان نقدان. أو بيلكوس لايسن أو سيدي للربي يمبدي له سمي بالمرسن. تاسم كوم مغطى هذا. ها يا أدرى سؤال شو ما حسبية بيلو اللي يمدوك بيلك هذا جاي. بس هذا كحسب هذا حسب اللي يدونه بلا كذا جاية مناسب وأدوار رحت على أنا ويا الموية وحن قوى حسب كسته هذا من كسته حسبي إنه حسب الناشر ما تشعري وأنا نق ولا كود حسب لكن ويا الموية ده كنا وحول بكور سينا يا خبيث وحسبي جي هذا مكان ده عبد ترى هري أطفرت تي في لو رمى هو تي في قرر حلو وكيفه حسبي جي مكان نين لوما جعاو وحال كذا يا رونج المقولي وفي رمنا إنه ارتاجن وببلش تذكينا آد ولجن ولي با لو قلنا نصلها وكسر الدورة يبي بكتاس كوسي بنتها وقول بتشوك وهل كأي باش كم بابلها قبل ده حاجة كتب هذا إيه ترى يردي إمك كوري سام تعلمين ده هاي وإيه يقول إن أبي غير ده لكن هو حيستس لبعتك عليه سوء أنا كبر كل كتاب عادك بخو وحاجة مش قاهين أمشق الكويراتون وده بشاري رغات وحتى جراو في أمريسي هذو حمص وحتى جراو في أمريسي هذو مرسى وحتى جراو في أمريسي مركا تعلنتي لما كنا وعنته هو إلى شور الناس كي الدولية بتطلع أكرم هايستو لك شور الناس ما هايستو بعد دينا ما هي أو وتخص وتخص ما هايستو مركا هو حكر اللي بدروا يا مركز له في أمريكي لك يصدر متعلمة أو كري وعلو الفتيرة أيها الدروي حكري 50% رجعي مركز ده لو هجاميتي سواء أو أنت مركز تذكر حزب يلا كده هي قبائل وأنا مرحلة اللي كنت بدونه لكن مثلا ماذا حوينا ما أنت ثلاثة أذاك عندك كهية كلا قيب سنان تاسنا أذيك بواد غيرتين يشرتو محاك هذا ملي يلا حرتا وحن أم سنة نورو بحنا ده كسر قوي أم سنة سو هجامي أم دوري أم تذكر سارق يعني أنا وده وناي وحنا شرتو وحيارة ده وقت لا رقعت ما بين تذكر شرك
marka waxa iga meel yaala waxaan waayay arag waxaan u sheegayaa inta badan dadayay waato akfaaxay soo jirtay in aanay qabyaaladda meel lagu gaareynin iyo kala qoqobnaanta oo aynu u gudubno isku midahaanshaha anigu intaan joogana intaa ku dadaali doono tusaale ku siinaya imika xisbiyadii mucaaradka u tartamay inaanu markaan meesha wadba waa u yeeray saddex afar jeer halka dad badan waanu imika dadba ka tiraadee maalintii aan xilka la wareegay waxaan ku dhahay waxaa igu waajibaa inaan ku jiibsado weli marka wax la qaybinayo qolada aniga dooratay waxaan haddii la doodan waan qabeen talabaa qaaday laakiin ragga soo jeeda uma weli dood bay ka qabaan waa tiriye waan ku jiibsaday maad fulin yacni waxay yaraysanayaan talabadan qaaday su-aalu waxay tiraahdaan laba nin weliba isma fahmaan laba nin walaalay waa na hodana iyo na faqiira kan hodankii ee waxay wuxuu tiriyay wuxuu bixiyey inta qaalmood u siiyey inta goro u siiyey kanna wuxuu tiriyay intuu qaday in misahaad baan qaday oona waalkay soo yahay marka waxa laga ninkii mucaaradkii inuu tirinaayo inta dhibaato isku tirsanaayo ana waxa laga yabaa tirin inta talaabeen qaaday marka doodaa sidii way jiraysaa laakiin aniga waxay waajibay inaan mar walba ninkaa iga soo horjeeda ee aanu dalka wadeenahay ee aanu hogaaminta wadeenahay ee ila dalka waxigee inaan siiyo tixgelintiisa qadarintiisa iyo dhegeystiisa aa war maxaanu yaala oo ka tala qaato isagana waxaa ku waajibay inuu intaa lagda soo talaabsado marka anigu intay waan ku dadaalayaa haddaan ku dadaali waayo dee adigaaba in tilmaamayo waan ku raacay. xisbigu xeer buu leeyahay xeer baan ku dhaqmaa xisbiga waan wareejin doonaa oo madaxweynenimada waan wareejin doonaa oo midna dee intartiin fariista waqtigii ay ugdeystayda lahayd kun iyo xeer ku dhaafi maayo marka xeerka xisbiga iyo waqtigiisa ayuun baa la wareejinayaa waana wax noo xeera goormay noqonaysaa markaa marka dee xisbigu isagu waqtigiisa qaato xisbiga hadda go-aan kale marka qolyaha ololaha wadaa waxaad leedahay way ka hor dhacayaan miya maya waa soo dhaweynaya xaqnaba u leeyihi nin wal oo maanta yidhaahdo xisbiga tartama ayaa murashaxda socdaanayo meelo badan ba xisbiga tartama guddoomiyaha ugu tartama madaxweynenimada ayaa maalinta qulo udaba sala meel hala sii qorsheeya oo lagu tartami doonaa kolay dhexa lagu tartami doonaa kii fulinta lagu tartamaya xisbiga waa doorasho joog markaa diyaar laga bari maayo diyaar markuu xisbigu soo hawl soo dhamaysto goormay noqonaysaa markaa marka shirka xisbiga soo eclaamiyeyso ilan go-aamin maayo waa laga tashanayaa mudane madaxweyne marka la eego arrimaha somalilan muddadii aada xilka haysay arrimaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ta d p world iyo heshiiskeeda iyo saldhigga military ee imaaraadka oo dowladda soomaaliyana dood xoogle ay ka keentay horta labada howlood haddaynu kala qaadno ta d p world iyo dekedu way socotaa tii saldhig waxgay maraysaa way socotaa ayaa way saldhiga waa ka heshiinay waa ka kareenay hawshiisina way socotaa waana somaliland iyo dowladda imaaraadka carabta cid saxad maqsiso saldhigu marka lagaba tago dowladda soomaaliya oo dabcan saynu ka warhayno de aada uga hadlaysay dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolku waxay tilmaamayaan sidaan filayo madaxweyne inaad ka warhayso in khilaafkii ka taagnaa wadamada khaliijku ee ku saabsanaa dalka yeman in iminka somalilan ay qayb ka noqonayso marka saldhigaa la furo taasi makuu muuqataa adiga adduunka o dhan tartan ka dhaca dadka u saameeya iyago walba adduunka o dhan waxaa saameeya tartan ka dhexeeya ruushka iyo maraykanka meel walba adiga arkaayo suuriya waxa ka dhacaaya oo lasku meeshaas wada maraykanka iyo ruushka ilaa intii aad soo jirteen waxa socdi cold war dadka xoog waaweyne ama dhaqaalaleh ama xuduud militarileh ama idology xooga leh way saameeyeen adduunka waana is wada saameeyaa marka khilaafka khaliijka iyo ka ruushka maraykanka ka dhexeeya iyo ka afrika iyo carabta ka dhexeeya wax waliba waysa saameeya qofka waxaa laga rabaa inuu isagu dantiisa ku jirto ee dalkiisa u dano mustaqbalka fog uu sida halkaasa roo waayo wixii dhan adduunkaas waad samayna waad ka dhex damaanataa markaa somaaliya danteeda mustaqbalkeeda waxaa aayada u wanaagsan iyadaa ka tashanaysa
كل مالك أيضاً مودن وين جيسا؟ إن تدكده إنك استوى أي شيء ضد ضدك كياني وحساب السياسة دكمديهين إن هذا والله الشاقي وحيل الجو بدلني تصل دقة حاكم بدلته. مالك روحي لما يسنه إذا برص بان وصعده أيام شيء وحاكم بدلينه وحروان كل شيء وحروان ولي مي إذن هالشيء كأي وضه يا هالوش مالك وصعده تهميه ما بنته. مركا وحن كوشا قال أنا وريتها كيشيني أنا وصليك كرينو أنا مشاريع يهولب بدل كويتر مركا نوضع رمضان الميدي هو نصف مليك لكن إمي كان أنا كويشيني وبرش راس أو خلوش راس أوتو أيام كوشيني تكالي بسمي مركا بطلع تكالي تكالي وحد كوالي عيسى الصومالي إيو أسوالي ديدي إيو أسوالي ديد سوفر قلسي تاكلوا إيران ماي سومالي هذه أي تمي أفكم مسكح مس أراضي بخروست أنا أقول هرمر إيه وأنا أقبل دون هدكم وحقيقة سنة يانا هرمرنا وأكبر كنا تصالح كسيرية إمك يرد الإمارات بس أسوي شو تعالى سومالي كده دلوقتي شو تقول لي أيضا هو تامرت أما كذا كسمع يروح شو تا حمر يروح شو تا بروح تكد garacsi iyo hawsh taliga ee berbera loo yiri ma iman kara barka hore kala soo qaadinay awood leh in qolada xamar ay ku joojin karaan seven noqolaysa hanoolaan sooma lawa iyagoo awood lahayn waxaanu awood lahayn soo gudoon ka hor service iyo xubaan marka tiraada wax la xadi qarin tiraa waa kaalada galabayaan soomaaha gudub iyo naayib kaba dhaaf waxay geeyeen meesha golaha amaanka bana waxa dadka waxa leeyahay isku doono walaal waxa subaxna ina kala tagi inaad lafahaaga dhaqaale u hesho oo shaqaysatay golaha amaanka lagu geeyay kalgacaylkii 67 jirtay iyo inta imi kala soo halaysto aad oo walaal waxa subaxna iyo halka tagaya soo buqul sano ay u tabarad mu abuur wax ku kordhin ciilkan iyo ka maqla iyo ka imka dhashay iyo ka jooga qoladu ka qaada 400 dowlad xawr salaabada qaaday reer ka taliya marka qoladu bay abuuran kuwaas marka arrimahan ay soo baxeen madaxweyne waxa sheegteen inaan ka baxdeen wada hadalladii Soomaaliya kula jirteen wada hadalladu marka horeba intii aanad xilka qabanay waad ka warheysay ma ahayn Soomaaha qaar Soomaaliland iyo Soomaaliya ka soo go'ay ee waxa ay qaar beesh caalamku ay ku talisay horta talala qaatay oo Soomaaliland u dhaqtay weey Soomaaliland madaxweynaha iyo gaasiga ku maqaato tala aan u kala qaano umada u bandhigay baarlamaanka dhaqanka xisaabta mucaaradka oo ka tashan markii arday halkaan 2012 aanu halka galay hadalku waa la garay wax mid badan sah muu dhalin laakiin wuxuu ku ahaa oo in kara bir aad buu kala sayay si kastoo si diidan wax la waran dib aad hadii kale istiraya oo dhawanaya oo istiraya isku dhawanaya marka waxa ay حرق نوت شعراوي حرق أي قوي أي ورطها وأنا أغلى إن خذنا أولا هاي تذكر إنا وحضار وبيض وشرتها وهذا بحرقنا معي ما كان يسلو تقولنا معي ما كان كنت إلى حزب النواب كل مية دول دي كل مية بس بتشيل سعادة حزب الصوت وهذا كان هو حركة ودني بهضة يوم قوي وحاولت كسوس كمرتي أنا وأنا وتي تاجر أو قلبه ولو أربعة كان هذا كان برو ماوي على فائدة ما خرجنا هو كوا هذا دير له أو قبل سنة هاي تهوا تان ليلي بمشرتان حاوم كان هذا بربرا ما عمل كسب قبل ليلي ده تان يورت وحلو عدمان سيقول هذا حلو بربرا كل هم كانوا تان ده نقل كايل مراي حاوم كوا هذا الله هذا هو الدنيا هدي مدرنا مدحوين باش عالمك ومركه هربا في خدا الله يدي أي مركلين كسر النقطة أنا إلى هم وهذا الذي كسر النقطة ميليشة مر والبا إذا عالم كورن قف كذي شيء نفتح الباب ورمى هذا الله من أدم هذا بكرة هو عمر هذا لكن هذا كده شرطي وحيران دورنا تمحان واحد كون ديسا قف كذا هذا ديسا محان واحد ما لسه جديد هذا لكن هذا كمر بوفري من أدم مر نمن هنا طول أربعة لو هذا ماي هالشيء سيدي هرم مدن مدحوين وحيابه كتير وحكم إذا هاي لو وداعو تصالحان مملكة هودة een maamulkii hawada nasteenu ka warhayno muqdisho ay ma kala dhigay
maamulka hawada marka la leeyahay waa Soomaaliya iyo Soomaaliland oo la isku qaadayo. Arrinta qolyihii dhexdhexaadinta markii hore idinkaga jiray iyo dowladihii wada hadallada qabanqaabiyey ma kala hadashaan? Ha, dacwadda waxaan u geynay halkii la geyn lahaaba, haddaa ay kaw tahay UN-ka qoladii dhexdhexaadinaysay oo marna Turkiga la joogay, heshiiskiina waa la hayaa, waa laga bareen. Waana lagu maqlay hadalka wax ka socda. Maanta waa wasiir khaarijiga wuxuu joogaa Nairobi, arrintaa looga yaqaan. Marka nin wuxuu ku wada hadashay wada saxdeen caalamku in jooga dafraaya oo diidayay wada hadalkiisu, ilaa uu caqli kala keeno waxaa ka midhaa. Haddii caalamkuna wada hadda waxay noqonaynaa dee waxa iyo waxaasan ceerta wuxuu laga bogsaday waa la garan. Xataa hadduu isagu dhahaa markooda hadalla waxa la oran wixii hore gashaday ka saxday mahadle. Haddii kale waan kula hadla waxaan doonaa aan yeelo dadku waxaad kari maayo. Mudane madaxweyne, muddadii aad xilka haysay iska horimaadiya ka dhacay xadkan Soomaaliland iyo Puntland, iska horimaadiyada maxaa soo cusboonaysay? Iska horimaadiyaha oran malaha ma ciidankiina ka guuray meel degana meel kale degana jeeda mise dagaalo kale. Wararku waxay sheegayeen ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland inay isku dhaceen. Way jirtay bishii January February 6-deedii ciidankaygu inuu ka guuray Soomaaliland gudaheeda qoob ka mid ah oo Soomaaliland gudaheeda meel ka badan uga gudashay. Way jirtay qaylo badan oo ka yeelay Soomaaliland Puntland oo ay hawad ugu soo duusheen waana ugu soo xadgudbtay. Imikana ay weli ka wadaan ololaha caalamka iyo gudahoodaba dadkan lagu aabilo dagaal oo iska celin. Anigu taa ma qabo, maanaan duulin kumanaan xadgudbin. Anigu waxaa taagana garta Soomaaliland xadkeedii waa xadka Ingiriiska iyo taleelo kale samaysteen oo caalamka dhan uu ogsoon yahay, Afrikana ku dhisan tahay. Soomaaliland saasi ay shaqtay qaranku tii. Anigu Soomaaliland gudaheeda ku jiraa. Meel baan ka guuray, meel kale aan tagay. Way jiraan walaalayaal inay aqoonsadeen in maalmo xabad ka dhaceen, shaqo qeyr ka dhacday aan weerin. Ilaa imikana ay qolada Puntland Soomaaliya ah jaarka aan lahaa walaalana wanaag inuu ga dhexeeyo inay tahay ay culays iyo qeyro badan kale wad ugu soo xadgudbteen. Waxaan aan isku fahamsanayn xaggan kasoo xadgudbin. Anigu xadkii Soomaaliland baan ku jiraa weliba 6 kilometer baharay. Markii walaalayaal aqoonsadeen ay ka arintaa aad uga qeyriyeen ma waana dhaqayn halkii iska joogna. Maana or xadkii baa intaan oo jira waan su'aalaha kuwaan oran waxaa qoostay walaalayaal maanta aan ku leeyahay war anagu Soomaaliland dhexeed baan ku jiraa. Soomaaliland intaas aan u hadhay war xadkii la wada ogeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya taariikh u dhexeeyay maxaa la qoonsaday waasha la isku afkarin lahay. Mudane madaxweyne, markaan kusoo noqono arrimaha Soomaaliland, sidaad ka warhayso waxaa qabanqaabadiisu ay socotaa shir beelaha qaarkood ay ku baaqeen, waana beelaha saluugsan saamiga ay ka heleen dowladda. Shirkaasi aad u aragtaa? Shirkaasi dhowr yahay. Soomaaliland waxay ku aamashay marka wax garowday shirtaa waa wanaag baa kasoo baxa. Haddii shir ay soo daayo waxaaba ogolayeen dastuurka dadku inay shiraan Cabdiraan Raxiil Cabdiraan. Marka shirka shir nabadeed xaqbal in wax ka tashay waxay qoonsanayaan. Haddii dowladda aniga waxay qoonsanayaan xaqba u leeyihiin waan wada hadli tawbixi aan ahay hasoo uriyeen taladooda waan simanayna. Waxay ka talinayaan ay u dadaalayaan waa Soomaaliland wanaageedo. Haddii cadaalad tirsadeen darro waxay ku garhalan waa loo garaan. Waxay qalad kulaan waa laysu sax. Waa si wanaagsan. Waan la saan kusoo caalam maalay. Balaayan uma arko. Marka xubno dowladdaada ka tirsan ama adiguba shakhsiyan ma laga yaabaa inaad shirka ka qayb gasho oo ka garanta xidda ay ku casumaan yaa xubno xidda ay ku casumaan ka maar waaya dad dowladda in badan ka mid waa isku beesha marka inay badan doorto ay u barnaamijay xamuulay xidda kale ka maar waayaan hal wadiid in balaayan shir la garaa ama. Mudane madaxweyne, arrimaha kale dadku ay aad uga qaylinayaan sicir bararka ka mid ah dhibaato weyn baa ka taagan.
talaabooyin baa qaadeen dowlad ahaan ma ku filan yihiin in la imika talaabooyinkaas? Ma, talaabooyin kuma filan. Hawlaha sicir bararka lagu jabinayaa waa laba qaybood, mid waa aqoon iyo farsamo, midna waa resource ama waa dhaqaale. Tii farsamada iyo xirfadii aqoonta waanu bilownay, waanu wadnay meel aan joogta. Hadda waxaa loo baahday tii dhaqaalaha, in suuqii dhaqaale lagu kabo, kaasoo annagu aanu ka gaabinay danyaradayda awgeed. Dalka sicirkan iska dhab carday waa dolarkii iyo sagaal shilin. Markaa dolarkii waxaa loo baahan yahay in dakhli badan dibadda lasoo xiray dolar baan la helo, oo ama dibadda wax laga iibiyo ama kaalmaha lagu helo, waa in dolarkii dalka lasoo geliya. Saad u tahay xoolihi waa xiran yihiin, aan dhoofin jirin, abaarana waa dhicana way tiro yaraaday. Waxaa dibadda aan u dhoofinay waxaa kala badan, waxaan dibadda kasoo iibsano. Soomaaliland ilaa fannicilka lagu fadhiiso iyadoo geed qodax la leh waanu soo dejinaa. Waxaan dhoofinay hadda xoolo bay ahaayeen, xoolina baan baa saaran, abaarana way ku tala daraadeen, wax kale ma dhoofin. Dolarku wuxuu naga soo galaa dadka dibadda jooga, lacagtii soo diraa ee reerada kusoo caawiyaan oo lacag badan tiina qaad baanu siisanaa, oo habeen walba 300,000 or 400,000 badalkaba, oo weliba wada baan marine inta suuqa laga sarifay habeenkii iyadoo salaadii lagu sida loo gudiyaa meesha qaadka laga soo iibsada. Markaa dhibaatooyinka dhaqaale ayaa uu u jiitamayaa sicir bararku. Suuqa markii la sahamiyey, meel kasta oo ama ganacsada waaweyn oo si fiican ula shaqeeya runtii, anuga maqnaqayno dadka sarif ka shaqeeya oo dhan, shirkadaha waaweyn oo xitaa sistamiyadooda qaar la bedelay, loo filayay inuu saameyn ku yeesho sicir bararka, waa laga dhimayey. Inta imika u dhimanay waa markii u horreysay uu baanka Soomaaliya arool bayna hadda sarifintaas maray. Waxaa la tagayaa inuu baanku yahay baankii intaasan ka dhigin, waa arrintii suuqa garaacaddee sheekh itaalkaasu leeyahay. Laakiin maamulkiisa imika iyo wixii laga qaban lahaa cilmi ahaa waa laisu geeyay, waa laisla ogoliy. Laakiin madaxweyne, inta ay taagan tahay sidaad adiguba sheegtay in ay kala badan yihiin dollarkii Soomaaliland soo gelayay iyo kii ka baxay, sidee xal loo helayaa? Dee weer ku jiraa dhibaatada, ilaa aanu shaqaynayno wax dhoofinayno ama jaadkan la cunayo la yareeyo oo aanu iska ilaalinno lacagta waxa baxaya waxa sokeeya, dhibaatada ku jirayna waa qaacido rasmi ah. Arrinta saadka ayaa ka mid ahayd arrimaha loo arkay inay xal keeni karayso. Tallaabooyin baa la qaaday, dadka dhaqaalaha ka faalloodaana waxay sheegayaan saadka iyo adeegyada kale la midkii inay adeeg u yihiin oo iyagu aanay sicir bararka waxba ku lahayn. Taa ma garowsateen imika? Horta waxaan la yidhaahday dhaqaalaha sida suuqa horti waa waxaan la taaban kareen 10 nin oo imika suuqa horta ku brofesarada u yeedho dadan meel ku dhufanaya waa waxaan dhammaan alaabas san hadda dadaasan waa qaar baa xiraan gacana la ogeyn baa maamusha. Markaa kolba dee meel baa loo bedelay, halka hadii saa loo soxo waxba kala yaraanaya. Saadkii waa la bedelay. Su-aashu waxay tahay waa laga yaabaa in waxa ka taray oo uu istaagay baarkii meel intii baarkii la bedelay in joojiyay $100,000. Dadka qaarna saad qabtaa bay qabaan ma saamayn lahaa. Laakiin waxaa laga xaqiijin lahaa haddii imikaanu waa rahayna lacagtii suuqa la galaa dollarka ahaa ayaa la garan lahaa inuu saadku saameynayo inaanu saameynin. Waayo imika suuqa siisi u socdaa weli, wax maaha hoos baa dhicin. Mudane madaxweyne, dowladihii ka horreeyey, dowladdaadu way cusubtay dabcan, waxaa aad loogu dhaliili jiray dhinaca musuqmaasuqa. Dadku aad bay uga qayliyeen, xisbiyada mucaaradkii way ka hadleen, welina ma jiro shaqsi keliya. Qaar xilka laga qaaday way jiraan, laakiin shaqsi keliya oo maxkamad lagu soo taagay oo loo xidhay, tusaale noocee bay noqonaysaa markaa? Laba hal hasraacin dowladdaadu way cusubtay iyo weli cid talaabo may qaaday oo aad sheegto waxaan joognaa dowladdii horaan ka hadlaya madaxweyne ku horaan umay ka jawaab karee hortooda kala hadlaya dhowr bilood baa jooga waa intii daraasadii la joogay musuquna waa jiraa meel walba adduunka uu ka jiraa waa laga dagaalamaa una ma dhammaado markaa inu loo dagaalanno waa inaga go-aan waxyaalo badanoo halkeena musuqa korayaana uu jiraa oo musuqa abuuraya mar hadduu faqri jiro musuqna waa jira. Masalan
نكاد حل بشرط رائعة إلا جاب بشارات يسا إن أي طول عشق في الليل قريبيس سادس قوي رائع كاريس مركز تبرت هذه وفقا تري إيه إلا الوحا بان كابو ديت لعجل تايلة واتي بشارات سانا وحلقة طول عشورين كل ماتو دول باكتها جان وحوب بسوق مثلا في سوق مختي جان مركا سمو سوقلو يروح بان تورت مركا ورائم لدر يرشق على سيش قالوا اللودر يلا وين غالبا صوصارة تينا وهو بدل مركا واحد كل جلنا حاجة فرصة معهن اللودر هي مسوق هذا لو حربة وذنا بدأ حوين هذا الكاجه روح تقدر تهين أن بربة شوكت وصار هذا الكود بكتاية أي قيب كي يهين دباتوي كمان تشرة يكلا قيب سنانته أن سيدا نكور هاي نحن قرب شوكت مشين كأوجو وين بهاينا مركي تمادو دوده الصومالي لان سيد عالم كله جين لها يو سيد لوجو الله لين لها يجو وذي قرشام كوجو شرتينا صوب وقته ودم ذي وبذي ما فريبا الشري خيبلي قرب شوكت ذلك أنت باني قطري واحد جيسته يو واحد تران بابا لكن برادو لما نشوف ويري ومشوفت مقالات الكنيكا نغاتي الا ام خنيكا مصوفا هدي ايا قوسي عالم تنرى ايغا وقورا او دولو حقرا مركا قرن كتير وين بيشن بقى مش كتلك اما هلوش قي اما هبري مشي كان ايغا ورجي وشركه هضم ايغا امور لكن قوم شوت قايب كاميدها ونيجاتيفي وشرته قايب كاميدها وأنا ليلة وأنا يجوا حماس شقينين هل كانوا أي مادة كان بين يقرقرة يرفض واتلا مركا عنانا يا عنان تدي إن أنت يربى عنانا اللي بعطاك أنت بديت وانا جود هل جد بتشوفه ها قوم تشوف جوا قيبوين وسياسته وهجامتها ونقالها ولا جامعهم وانا متجيا وانا نسكاشنا إن قدام بنتي مدرنا مدحوين إن أرنتي تهريبت يدي باتدي دي ولي واتاغن تهي ان مالها ugu fara badan ee dhalinyarada ay ka baxaana ان Soomaaliland ba kamida ان iyada waliba Soomaaliland ay gobolka ان kaga tilmaantahay xagga nabadgelyada iyo horumarka ان dhibaatooyinka xagee ka socota faqriga nuku haduna wax haysto noo buduuna wax kor ama gabadhu قف كنا وضو هايستا لكن مركو شقنا وعاده بقال نفتي سوى كده ريلي عروسي وعاده تقف في سوى قوس مرا ونغاقية تطقع سوما لا تشغل عام بهايسا وحا هيا الصبول الفربولا بمليش كينا وكوريا أدو بقيم العربية لقالين انو يري مركو الدواء عادي قف كي إلا لو هاي كان معين نواض بعتاسي حاصة وطوص وحكالو سيدي في قلنا هيا سوشيال ميديا عمات وقف نورشي وحركة يا ماركس تا أدوك سايت هاي سوالي وقت ثلاث تقاضي يلا الله الله حوله يقول لك أبارك شو بها وحلقة من كهي درين بدين هالك خلوك بدين دو كمو وغاتيا مركا قف نورشا سوك هذه نية أما تكلو أما بركة دون هلو مركا قف كل هين كرتين نبض بانك وهي يوانو وكحو بلد وحب عين انت لا بوي لو قادتك شغله وابو تيرا وريد فين كتيرا وان سكستا قعنا لي سوقيا ان شقوي واوي دوك كنت صار وابو تيرا وريد انه ان مدن مدحوينه ادي اد بعض ما حدثنت هي ان انتاسنا وحا كدن ورئيس غرو مغالدا هرغيسان كولا يشه مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ادي اد بعض ما حدثنت